مسؤولين او حلال كلا دوان كاي حسبي عداله ديدري الكويد او غدار جيسا كل هاد لي قيبه كمي دور باينتا اي وحي سياده غوغو هدي المسؤولين تاع حسبي قتلا ضحايا كل ميه ان وير قرشي سنه يكو سو قادين ميد كمي ده حفيسه ده حسبي غو كل هي حافظه بقوليه كوتو كيدنك وقوي مغاره درجيسا محمد عمر جير حوغي ها غولها دخي حسبي غو عيد يا حبنا كمي ده غربكا وينكا اي هلكاسي ورباينتا كل هادلي وحني رادن سيدان magaalada Hargeysa iyo gobolada Soomaaliland oran ololayna mu bilaabin laakiin waxaan furaneynay xafiisadii aan ku lahayn magaalada Hargeysa xafiiskii Juun xisbiga uu cid waa laga gooyay boorkiisi dhalinyaro farabadan iyo dad waaweyn ba u yimid gabadhii guriga lahayd waxay ku yidhaahdeen ma doonayno xafiiska cid kale inay timaado xisbiga kulmiye mooyaan taasina waxa weeyaan sharciyana ku munaasib maaha doorashadana ku munaasib maaha dimuqraadiyadana ku munaasib maaha waxa dhacay waxaan aan aynu waa markii ugu horeysay ee aanu maqalo waxyaabaha noocaas ee ka dhacay xaafada xaafada waa loo simayay magaalada waa loo simayay waa caasimadii waa ceeb weeyaan mid kale hadii Muuse Bixi abtinimadiisu ay ka shaqeynayso Maxamuud Haybe iyo Maxamed Muugi oo guriyo 20 ka badan uu ka helay abtinimadii Faysalla maanta ay marayso ceeb iyo fadaxad inay ka dhex noqoto Juun iyo Koodbuur waa waxaan munaasib ku ahayn dhaqanka Soomaalida dhaqanka deegaanka aan munaasib ku ahayn dhaqanka dadka ood wadaagtaan aan munaasib ku ahayn hadii marka waxa aanay ogeyn dadka goynaya ee boorarka jaraya inay nusqaan ku noqonayso inuu xisbiga kulmiyeena ka ololeeyay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Nooge waxay haddii ku noqonaysa ceeb bay ku noqonaysa guri wax la yeelaa guri wax la yeelin bulay calan boor la gooyana boor la gooyin bulay marka waxan leeyahay deewarni ku hadii uu leeyahay oran ayu ka doonay taas waa mid ku ceeba waa mid dimuqraadiyadda ku ceeba waa mid Soomaaliland ku ceeba waa mid qaranka Soomaaliland wax yeelaysa waxa uu leeyahay arrinka gudoomiye musharax baatay Soomaaliland oo dhanbaad ka doonaysa inaad ciyaalka yar ee xaafada aad u dirto xafiisyadii xisbiyada kale ee kula tartamayay ragii kula midka ahaa aad u dirto dema wanaagsana abwaankii ka khudbadeeyay qabyaalada ee ka khudbadeeyay 26ka Juun ee yidhi ka nasiib ka nasaar yaa ayaa xaafadeena ka dhashay oo ku dhintay maantana inaynu barabara u yeelan maaha waxaan codsanayna halkayga kaga baxaya yaan qabiilay naga dhaadhicinin ashay iyo abti aad iyo aad waxaan kaaga rajaynayaa inaad dhalinyaradaada xusbiga kulmiye anshaxumada ay samaynayaan iyo boorarka ay naga burburinayaan iyo waxaa dadka u sheegtay inaad ka dhaadhiciso in xusbiyadu xusbiyo qaran yihiin Muuse 26ka Juun kuguma fila xusbi qaran baa tahay gobol walba aad ku leedahay TV-ga Soomaali Cable ayaa weydiiyey cadeymaha ay u hayaan eedeyntan culus ay u jeediyeen mas'uuliyiinta xisbiga talada haya kulmiye waxaana ku jawaabeen sidan waxaan ku cadeynaynaa waxaan ognahay cidii abaabushay iyo cidii ay soo direen baa waan ognahay dadkii u yimid baa xitaa la garanayaa reerka guriga leh ee ku yidhi waa inaad ka saartaa guriga waynaad ka saartaa marka hadday noqoto in xaafada baan loo ogoleyn labadii xisbiye kale oo xisbi kaliya ka ololeynayo xaafadaha kalena xisbigani kama ololeynayo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.